gabar aada u yar oo dheer side tana lebis qurxoon gebigeedba ay dabooshay farxad aadna u dhoolla cadaynaysa ayaa u gacan haatinaysa nin wejiga u duuban yahay aadna u hubaysan sida ay ugu faraxsan tahay waqtixaadirkan daraaddeed waxay aada u danaynaysaa inay ka faa'iidaysato wakhtiga u haray si ay u muujiso siday ugu qanacsaneed raallina ay ugu ahayd muddadii agtiisa ay ku qaadatay si gaar ahaaneed raggii markii hore soo qafaashay balse u muujiyeen naxariis dareen iyo daryeel soo dhawaada saaxiibbiyaal qaybtan waxaan doonayaa inaan kugula wadaago macluumaad ku saabsan maxaabiistii ay sii daayeen dagaalyahanada xamaas ee gacanta loo geliyay israa'iil qisooyin maxaabiistaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa si gaar ahaaneed waxaan eegi doonnaa maxbuuskii raashyaanka ahaa ee mar ka baxsaday dagaalyahanada xamaas meel uu aada inta garan waayey mar kale dib loo qabtay lana sii daayay markii dambe qisadiisa iyo siday u dhacday ayaan eegi doonaa waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa qisada qabsatay qoys israa'iiliyiin ah oo taangiyadii lagu iibiyey canshuurtii iyaga laga qaaday gebi ahaanba lagu baabi'iyey soo dhawaada mar kale kamid noqon saaxiibadeenna aad baad u mahasan tahay haddii aan ku hormarno qisada ninka raashiyaanka ah ee ay sii dayeen dagaalyahanada xamaas warbaahinta israail ayaa baahisay macluumaadka ku saabsan muwaadin raashyaan ah oo lagu magacaabo roni carivoy oo maalin ka hor ay sii daayeen dagaalyahanada xamaas ee u suura gashay in uu baxsado balse markii dambe ayaa lasoo qabtay warbaahinta israa'il waxay ku warantay iyadoo soo xiganaysa mid ka mid ah qaraabada carivoy inuu ku guulaystay inuu baxsado afar maalmood kadibna waa lasoo qabtay laakiin waxaa la isweydiiyey qaabke ayuu ku baxsaday ninkan raashiyaanka ah waa uu baxsaday markii hore laakiin markii dambe ayaa gacanta lagu dhigay wax uu ka baxsaday goob isaga iyo dad badan lagu hayay maadaama ay diyaaradaha dagaalka israail ay duqeeyeen dhismihii ay ku sugnaayeen waxaa la sheegay markaa in dagaalyahanadii xamaas ay kala firxadeen qaar ka mid ah ee maxaabiistii ay hayeenna ay horay usii kaxeeyeen laakiin ninkan waxauu ku dhuntay dhismaha meel ka mid ah oo god ahayd waana la arki waayay afar maalin ayaa la sheegay inuu ku dhuumanayay godkaas waxa uu isku dayay ninkan in uu aado dhinaca xuduudda israa'el balse nasiib darro wax uu garan waayo xadka halka okay, uu ka jiro maadaama ay tahay markii ugu horeysay uu tago marinka ghaza sidoo kalena gacanta ay ku dhigeen dagaalyahanada xamaas maalintii ugu horreysay ee jahwareerka dagaalka uu jira ee toddobadii oktoobar afar maalin kadib waxaa gacanta dagaalyahanada xamaas ku soo celiya dadka shacabka ahaa oo ku arkay goob uu doonayo inuu isku qariyo waxaana la sheegay inuu fashilmay iskudaygii uu doonayay inuu kaga baxsado gacanta dagaalyaaadaamaas wakaalada wararka ee ruushka waay baahisay muadinka rashyaanka in u ahaa qolyaha kasaqeeyakalabadeliaheeaama j yaan xafladii agu qabaa ctobr meel kami deganadudhow marinka az haka ikbaaruudildaaaamdamamaa ktirsan o weerarkakaqeybqaadanaya laakiin markii dambe ninkan waxaa lagu sii daayay codsi ka yimid madaxweynaha dowladda ruushka valadimir putin maadaamaa ay xamaas sidaasi ay qirteen ayna iskaga wanaagsan yihiin raashka marka la eego xamaas dowladaha kale ee gobolka kisada xigta waxay ka sheekaynaysaa qaabkay dagaalyahanada xamaas ee ula macaamileen maxaabiistii ay sii daayeen afartii maalin ee lasoo dhaafay waana taasi midda keentay in warbaahinta israael gabi ahaanba laga ilaaliyo maxaabiistii ay xamaas ay sii daayeen maadaama ay qirinayeen dhammaantood sida wanaagsan ee loola macaamilay laakiin qaar ka mid a warbaahinta israael ayaa daabacday in dhammaan maxaabiistii ay soo daayeen dagaalyaanada xamaas si wanaagsan loola dhaqmay ayna qirteen inaysan jirin wax dhibaato ah oo loo geystay waxaana taasi ku muujinaya labiska iyo farxadda ka muuqanaysa dadka waayeellada iyo caruurta ay sii daayeen dagaalyahanada xamaas aynu eegno waa gabar aad u yar oo dheer waxay sidataa labis aada u qurxoon gebigeed waxaa daboolay farxad aad ayay u dhowla cadaynaysaa waxaanay u gacan haatinaysaa nin wejiga u duuban yahay oo aad u hubaysan siday ugu faracsan tahay daraadeed waxay aad u danaynaysa inay ka faa'iidaysato wakhtiga u haray so si ay u muujiso siday ugu qanacsan tahay raallin ay kaga ahayd muddadii ay la joogtay raggii soo qafaashay balse u muujiyey naxariis dareen iyo daryeel dareenka noocaani oo kale ayaa ah mid dabiici ah waxaana uu la mid yahay in gabar uu askarigii waddankeeda uu ka badbaadiyay shil baabuur kaas oo ahaa dhimasho xaqiiqa ah laakiin inanta yar ee dhowlla caddaynaysa waxay u dhowllo caddaynaysaa kii soo afduubtay laakiin waxaa la isweydiiyay sababtu maxay tahay sababtu waxay tahay wuxuu ka badbaadiyey kuwii dhalay kuwaas oo maalin walba sida roobkii oo kale gantaallo iyo bambaanooyin halis ah ugu harqinaya goobihii lagu hayo maxaabiista sidoo kale waa kan ka hor istaagay inay helaan casho quraac iyo qado iyo xitaa daawo haddaba waxaan halkan kugula wadaagayaa qisada halgamaayaasha insaaniga ah ee aysan caalamku reer galbeedka doonayn inay arkaan ama laga sheekeeyo qisooyinkooda taasi badelkeedana dunidaay u suuraynayaan in xamaas ay tahay urur arkagixiso qaybtii labaad ee heshiiskai isdhaafsiga maxaabiista israaiil iyo falastiiniyiinta xamaas waxay ku sii daysay saddex iyo toban caruur ah iyo sidoo kale haween israaiilna waxay sii daysay soddon iyo sagaal haween iyo caruur falastiiniyiin ah markii maxaabiista israaiil lagu wareejinaya lanqeyrtacas xubno ka tirsan guutada ciisadiin al qaasim waxay u muuqdeen kuwa madaxa u salaaxaya caruurta israa'iiliyiinta una naxariisanaya haweenka da-da ah تاس او سعاد او کلا ساريسا ساور کد دقاليهان کا فلسطيني گا ها ايساق او اسکا عابينا يا عادو گا دولي حتى نا دين عقلا موجينا يا بنا آذن نمدا كان يرى احتراما يا دين عقلا نا الالينا يا وحي اللغو هشي كان كامروي کا هرتو دا وحا کسو مغضي محابيز لسود دا يا اسرائيليين تا اه او آد او عافي ماد قبا كونا لبستان در واللي بقى قرحون او هبايسان ولي با اه در اي وطين مالنتي لسو حرية معنو هون وحو يهي او waa loo qurxiyey oo waa loo dhaqay waxaa kasoo muuqda ilmo yaryar iyo haween da-ah oo u dhoola cadaynaya ciidankii sagootinayay sidoo kalena u muujinaya kalgacayl warbaahinta israaeil ayaa si gaar ahaaneed waxay warbixinno kaga diyaarisay sida ay dad ka da-da ah iyo caruurtaba si isku mid ah ay u mac salaameynayeen dagaalyahanadii xamaas ee soo dhaweeyey kuna wareejinayay lanqeyrtacaas taas oo kaduwan qaabka ay ciidamada israa'eil ula macaamilayaan maxaabiista ay soo daynayaan oo xitaa qaarkood intii ay awoodda u adeegsanayeen gacmaha ka jabay sidaani oo kale jimcihii aynu soo dhaafnay waxay ka dhacday wareejintii dufcadii koowaad ee maxaabiista iyadoo labada dhinac aysweydaarsadeen dareenkalgacal a intii lagu guda jiray sagootinta waxaana kasoo muuqday mid ka mid a askarta xamaas oo xambaarsan haweenay da-ah oo dadka qaarkii ay yidhaahdeen waxaad moodaa inay ayeeye u tahay ilaa uu ku fariisaya kursiga gaariga lagu qaadi lahaa ee lanqayrta cas sidoo kalena mid kale ayaa xambaarsanaa ilmo yar isagoo u muujinaya dareen aabanimo waana muuqaalada ay sida weyn u falanqeynayaan xitaa youtub barada iyo warbaahinta israaeil sidaas daraadeed israail waxay qirteen in dhammaantood ay kusoo laabteen caafimaad ahaan dadkii lasoo daayay iyo xaalada nafsi ah oo caadi ah weliba isbitaalka wolfson ee ku yaala magaalada tal aavib wuxuu sharaxay in la soo gaarsiiyay koox maxaabiisa oo xamaas ay soo daysay dhammaantoodna caafimaadkooda uu wanaagsan yahay aynu aagna dhinaca kale marka sawirada iyo muuqaalada ka imaanaya magaalada khaza gaar ahaana in maxaabiistii israa'iil ay soo daysan loola dhaqmay si aanan wanaagsanayn waxaa aad u dhibsaday dhinaca talaafiib iyadoo la filaya argosi iyo nacayb ka dhanaxa suuqii israa'iil ay afartan iyo siddeeddii maalin ay ka wada marinka ghaza iyada oo dishay in ka badan shan iyo toban kun oo ruux oo falastiiniyiin ah kuwaasoo u badnaa caruur iyo haween burburisay dhammaan cisbitaaladii iskuuladii iyo goobihii cibaadada iyo xitaa goobaha ay dadka barakacyaasha ku sugnaayeen qaar ka mid a warbaahinta israael marka waxay sheegeen in xamaas ay ka codsatee maxaabiista la sii daayey in ay saaxiibtinimo u muujiyaan xubnahooda oo ay u gacan haatiyaan iyaga oo munaasabada u beddelay filim robaganda oo kale waa sidai ay baahiyeen laakiin hadalka kuwa la sii daayay kadib markii ay tageen israaiil ayaa shaaca ka qaaday inaan lagu qasbin ficiladaasi inay muujiyaan laakiin ay tahay mid dhab ah oo ka tarjumaysa sida wanaagsan ee loola macaamilay sida uu baahiye telefishinka aljazira tanii markii loosoo qaaday marayka gasad toddobadii oktoobar ilaa daqiiqadihii ugu dambeeya ee lasii daynayay toddobaadyo ka hor maxbuusad israaiili ah oo xamaas ay sii daysa ayaa ka hadashay sidii wanaagsaneed ee loola macaamilay waxaana ay tiri si wanaagsan oo naxariis leh ayay inoola dhaqmayeen oo waxay daaweeyeen nin si xun ugu dhaawacmay baaskiil waxaana jiray kalkaaliyo caafimaad oo siinaya daawooyin iyo kaniiniyada qallajiyaasha ah waxaa kaloo ay sheegeen maxaabiistu inaanay jirin si ka wanaagsan oo loola macaamili lahaa dadka u xiran dagaalyahaanada xamaas dhinaca kale qaar ka mid ah ee dadka shacabka israa'iiliyiinta ayaa waxay ka sheekeeyeen dhacda ay goobjoog ay u ahaayeen kadib weerarkii toddobadii oktoobar haweene israaiiliyad ahayd oo goobjoog ka ahay dhacdadan ayaa waxay sheegtay in ciidanka israaiil ay isku gadaameen guri ay deganaayeen oo ku yaalla xaafada lagu magacaabo biri haweenedu waxay sheegtay in dhowr ka mida dagaalyahnada xamaas ay gacanta ay ku hayeen iyada iyo qoyskeeda iyo xubno kale laakiin iyada ay baxsatay markii dambe waxaana ay sheegtay in iyada iyo askari ee ka tirsanaa guutada ciisediim alqasam oo markii dambe isdhiibay ay ciidamada israaiil waraysa la yeelanayeen muddo saddex saacadood ah laakiin saacade kadib intii waraysiga uu socday waxaa goobta soo gaaray mid ka mid ah taangiyada dagaal e ciidanka israa'eil oo ay sheegtay in lagu soo iibiyay canshuurtii iyada ay bixisay laakiin taangigaasi muddo kadib waxa uu si toosa rasaas ooda kaga qaaday dhismihii ay ku sugnaayeen dad badan oo israa'iiliyiin ah iyaga oo adeegsaday nidaamka loo yaqaano hannibaal protocol sidoo kalena goobta ku baabiiyay dhammaan dadkii israa'iiliyiinta ahaa iyo ciidamadii xamaas taasoo ka dhigan inay xasuuq kale ay geysteen marka loo eego wixii ka dhacay goobtii xafladda ay ka socotay ee israa'eil oo inka badan saddex boqol oo ruux la toonsan yahay inay dhinteen kuna dhaawacmeen duqaymo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee israa'eil maxaad ku kordhin lahayd qaybtoos aragtida aad ku reeb waad mahadsan tahay